habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha waxaa jirto waxyaabo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno iyo waxyaabo uu nagu booriyey inaan sameyno lianna ajir badan ayay leedahay. Haddaba waxyaabuhu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno waa maxay, waxyaaluhu nagu booriyey inaan sameynane waa maxay? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لا يرد سجال من لدنك تجوتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة هبين جمع برهن ومالين جمع هبينك جمع ذا سو قريسو يمالين تجمعها وحاجرتو أرمو أما أمور لسميو وناكسا قار كوضا نبي محمد صلى الله عليه وسلم نأمري إنا سمينا قار كوضاني نقبوري أرمهاس وشن قضب shantaas qodob ayaan sheegaynaa ee samay oo ku dayo sunnada xabiibkaaga Muxammed sallallahu calayhi wasallam saad u heshid ajirka badan. Arrinta koowaad oo caawa ka bilaabanaysa caawa habeenkii jimcada soo gelaysa waxaa waaye inaan badino saliga nebiga. Waxay soconaysaa ilaa beri maqribka ayay soconaysaa. Habeenkii jimcada soo gelayso ilaa beri maqribka way soconaysaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi waxaad badisaan salligayga inaad salaan ii soo dirtaan habeenkii jimcada soo gelayso oo caawo kale iyo maalinta jimco. Sababta ay tahay waxaa waaye salaantiina waa lii soo gudbina, sooma jiciis salaantada xabiibka in loo gudbiyo. Nin saxaabiya weydii wuxuu yaa rasuulallah, markaas waaba dhimatay, waa baaba'day, see laguu soo gaarsiina? Xabiibkeena Muxammed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi dhulka ilaahay wuu ka xaaraantimiyey inuu cuno ama uu dhowaado jismiga ambiyada sallallahu calayhi wasallam. Badi salliga nebiga caawa iyo berribo khayr allaha ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye berri oo salaada subax maalinta jimco haddaa awoodid inaa ku tukatid masaajidka samay. Mar walba way fiican tahay salaada subax in lagu tukado masaajidka, faa'iidooyin badan ay leedahay salaada subax masaajidka lagu tukanayo, hadda kor waa ka hadalnay. Laakiin salaada subax maalinta jimco way ka duwan tahay salaadaha kale, lan xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi salaad la tukado waxaa u fiican salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Waa xadiid saxiix ah waaye. Idan saad u heshid ajirkaas tuko berri salaada subax masaajidka tago jamaaca ku tuko. Ragga waajibay ku tahay, dumarkana haddii awoodo inay tukato ninkeeda raacdo kalo rabta ajirka inay ka qayb gasho iyadana way u banaan tahay, laakiin gurigeeda inay ku tukata u roon. Arrinta saddexaad waa inaa salaada jimco isu dayaari sidoo dhaqso tagtay. Salaada jimca inaa tukatid waajiba kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayno waxaa waaye inaa qabaysatid oo dhaqso tagtid. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qofka jimcaha dhaqso tago axaadiis badan ayuu ku sheegay ajir badan uu u sheegay. Ajirka koowaad wuxuu u sheegay in la siinayo si dadku u kala horumarayiin, in la siinayo geelo, ari, digaag, ukun, saas oo kale la siinayo. Fadliga labaad uu sheegay waxaa waaye qofkii man ghassala waqtasala, qofkii qabeesto si fiican u qabeesto oo kallaho lugeeyo imaamkana u dhowaado aanan ku hadlin tilaabo kasta uu qaado wuxuu helaa ajir hal sano xaj, ajir hal sano qiyaamkeeda iyo soonkeeda. Idan berri dhaqso qabayso, isbarfuumi, dharkaaga cad xiro, khudbada aad intaa khudbada ku jirtidna ha hadlin, khayr allaha ku siiye. arrinta afaraadna waxaa waaye suurat alkahf ha iloobin. Suurat alkahf waxaa bilaabi kartaa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib intuu dhexayso. Salaada subax ka hor lama aqrin karo lana habeen waaye. Rasuulka sallallahu calayhi wasallamna wuxuu sheegay maalinta jimca in la aqriyo. Culimmadu waxay dhihiin marka maalinta waxay bilaabato waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqrib intaasaa haysata aad aqrin kartid. Waqti mucayan, waqti go'an ma lahan, waqti yaalata aqrin kartid, laakiin ku dadaal jimco walba inaad aqrisid suurat alkahf. Sababta ay tahay nebigeena wuxuu ku sheegay qofka salaa, qofkii aqriya suurat alkahf inuu ilaahay siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigabo. Haddaad jeceshid nuur inuu ilaahay ku siiye, nuur allah ku siiye, suurat alkahf waqti badan kaama qaadanayse, aqri. Qasam maha kore inaad ka aqrisid, kitaabkaaga soo qaado ka aqriso, khayr allah ku siiye. arrinta shanaadne maalinta jimca waxaa ku jirto saaco ducada la aqbalo. Saacaddaasna waxay u badan tahay inay tahay bacda alcasr,
culimada qaarkooda waxay dhaheen waxaa waaye khudbada markuu imaamka meesha saaran yahay waaye, laakiin waxay u badan tahay bacd alcasr inay tahay. Sidaa darteed jimco walba casrka kadib waxaa samaysaa ducayso, waqti badan ma ahan, 2 saac 3 saac inay ku jirtaa laga yaaba. Masaajidka ka fadhiiso, adkaartaada akhriso, nebiga ku sali, 6 maalmood kale waxaad qabso, laakiin maalinta jimco casirtii ku dadaal kheyr allah ku siiyo. Saacaddaas uu ilaahay ku waafajiyo, haddaa saacaddaas uu waafajiyeyna waa libaad. Oo ducooyinka badnaa ku ducayso, ducooyinkan kasoo sheekeyne, ducooyinka ramadaanan kasoo sheekeyne, ku ducayso kheyr allah ku siiyo. Ducooyin gaagaaban oo xabiibkaaga maxamed sallallahu calayhi wasallam ka sugnaaday oo kheyri adduuniya ku aakhara ku keenay. Waxaa rabtid waa ku ducaysan kartaa, xoolo weydiiso, caruur weydiiso, wax walba weydiiso, laakiin ducayso kheyr allah ku siiyo. Muslimiintana u duco 5 arrimood: ku dadaal jimco walba kheyr allah ku siiyo, dembigaagi ikeygaba allah dhaafo, jannadana allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiineynaa inuu noo dembi dhaafo, qof kastoo walaalkiisa usii gudbiyey kilibkaani inuu ilaahay dembi dhaafo uu xifdiyo ayaan ilaahay weydiinaa. Walaalihiina kale usii gudbiya kilibka agtiinu istaagin, bakhiil ha noqonina, kheyr allah idin siiyo. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, ilaahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, kheyr allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.